maamulka Jubaland ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamo fara badan ay geeyeen magaalada Mandera, waxaana halkaasi ka taagan xiisad. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Maxamed Cusmaan Daahiye. Saacadihii la soo dhaafay ayaa maamulka Jubaland waxa uu ciidamo fara badan geeyey magaalada Mandera, halkaas oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubaland oo looga awoodroonaaday dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Balad-Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in Jubaland ciidamadaas ay ka soo daabushay magaalooyinka Kismaayo, Dobley iyo Afmadow, sida uu sheegay Cornel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada milatariga ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad-Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka Jubaland ayaana u muuqda mid wada dadaalo uu ku doonayo in uu kula wareego deegaanada ka maqan gacantiisa oo ay iminka maamusho dowladda dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore waxa ay ciidamo u geysay magaalooyin ka mid ah gobolka Gedo. Khilaaf waqti soo qaatay ayaa u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubaland oo uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana dowladda inta badan ku eedeysay maamulka Axmed Madoobe inuusan u dhaganuglayn dowladda dhexe maadaama uu ka tirsan yahay. Dadka dega deegaanada Jubaland ayaa ku kala aragti duwan arrintan, waxaana inta badan dadka qaarkood ay sheegaan maamulka Axmed Madoobe in loogu baahan yahay in uu u dhaganuglaado dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliyana dadka qaar waxa ay qabaan in ay dhibaato ku tahay jiritaanka maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen xasilinta xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay jirto khilaaf dhanka xuduudaha ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan oo diblomaasiyiin fara badan loo saaray oo ay Soomaaliya iyo Kenyaba ka shaqaynayaan ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu samaynayo maamulka Axmed Madoobe. Axmed Cusmaan, Somali Cable TV.